wafdigan oo ay hoggaaminaysay u qaabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadaynta ee xafiiska xogyaha guud ee qaramada midoobay maruu rasembari ana de carlo ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaadatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ku tagay dalka kenya mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soomaaliya iyo qaramada midoobay maadaama dowladda federaalka 1 January dalka ay ka ceyrisay wakiilkii xogyaha guud ee qaramada midoobay Nicholas Hansom qaramada midoobana ay sheegtay in wakiil cusub ay u soo magacaabi doonto soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa sheegay in mugdigii jiray la dhammeeyey islamarkaana ay isla karteen wafdigan in la xoojiyo xiriirka soomaaliya iyo qaramada midoobay waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaalladii ay wadeen si soomaaliya ay u gaarto meeshay hiigsanayso waxaan uga mahadcelinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama qaramada midoobay ay dadka soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba waana rajaynaynaa in ay sii xoogaysan doonto waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo in musuqmaasuqa lala dagaalamo in diinta nala ka cafiyo in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman in dadka soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa waxaa kaloon ku heshiinay in ajendayaasha looga shaqeynayo dalka soomaaliya ay dadka soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin adduunyada oo ay ugu horeyso qaramada midoobay ay nagu caawin doonaan waxaan ku heshiinay inaan sii xoojino wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda soomaaliya ay aada wada shaqeyn doonaan waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray sidaas daraaddeed waxaan u mahadcelinaynaa waana kugu soo dhoweynaynaa waa maadsanta